waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala kulanti wanaagsan daawadayaal dhamaantiin ba ku soo dhawaada warka Somali Channel waan idin la socotiyaa anigoo ah Mariin Maxamuud Barre qodobada aan idin kugu hayaana waxaa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku howlan tahay qorshe lagu xaqiijinayo amaanka goobaha muhiimka ah ee Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya oo xukun kala duwan ku riday rag lagu xiriiriyay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab مسؤولين كترسن معمول كجبلان يسراكيل كسعوتي قيدمدا أميسوم أو كرمير شاقا كتغي ديغان ككودا قبل كجبادا هوسي هالكاسي ودروفان ولايدا يكجران وزير كماليات دي سومالي لان نوحا وشاقين لدردر قليل دونا ورولوها عشور ورورنا دي سومالي لان magaalada Hargeysana waxaa laga furay xarun weyn oo ganacsi oo casri ah taasi oo ay hirgelisay shirkadda Dahabshiil Group qodobadaasi iyo qodob kale ayaan idin kugu hayaa faahfaahinta warka hase ahaatee marka ugu horeysa ku soo dhawaada qadarka adeega bulshada kulanti wanaagsan markale dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay qorshe lagu dirdirgelinayo xaqiijinta amaanka goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho warkan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Kaafi Sheekh Abbakar kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta hay'adaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay wado qorshe lagu xaqiijinayo amaanka goobaha ganacsiga iyo hoteelada magaalada Muqdisho qorshahaasina la doonayo in dhawaan la horgeeyo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Umar Maxamed oo ah wasiirka amniga gudaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yiri siyaasad baan ka soo saarnay qaab siyaasadeed baan ka soo saarayna sidaan sheegayna waa la qaybiyay waana yaani golaha wasiirada waan xixin doonaa midda guud nidaam haddaan haysanin aad kula dagaalanto shabaab dagaalada ay falalkan ay wadaan way wadayaan laakiin nidaamkii baan soo wadnaa mar dhowna waa iimaanaya nidaamkan kula dagaalami lahayn waa ma international community ciidamo waan ugu taageeray waan uga mahadcelinaynaa ciidamada hadda qayb ka ah dagaalkii joogay meesha ay soo weerareen waxay ahaayeen ciidamo amnisama ciidamo nagu ma yara ciidamo badanna ma haysano runtii ciidamo yani aan geyn karin goobo walba oo howlaha aan rabageli kara ma haysano ciidamada ina kordhiya waa loo baahan yahay laakiin taas waxaa ka sii muhiimsan inaad nidaam istraatiijiya sax ah oo dadkan kula dagaalanta aad la timaada istraatiijiyadan waa mid aan hadda ka shaqaynayno dhacdooyinkana way soconayaan mar walba reaction way imaanayaan mar walba waxaan ay dhacaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku celcelisay inay ka hortageyso weerarada Al-Shabaab ee ka geystaan xarumaha ganacsi iyo weliba xarumaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala caasimadda iyadoo weli dhanka kale ay sii socdaan weerarada Al-Shabaab ee ka geysanayaan magaalada Muqdisho Maxamed Kaafi Sheekh Abukar Soomaali Channel Muqdisho magaalada Hargeysana waxaa laga furay xarun weyn oo ganacsi oo casri ah taasi oo ay hirgelisay shirkadda Dahabshiil Group warbixintan Maxamed Faarax Oomaade ayaa ka soo diray magaalada Hargeysa shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa ka hirgelisay dhisme ganacsi oo casri ah waxaana dhismahan uu ka kooban yahay qaybaha ganacsiga sida hudheelo cunto hudheelo hurdo carwooyinka lagu iibiyo alaabooyinka kala gadisan iyo qaybo badan oo la xidhiidha arrimaha ganacsiga dalkana faa'iido u leh munaasabaddii xariga laga jarayay xarunta Dahabshiil Mall waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group xubno ka socday xukuumadda
مدى مرت الشرف كلاب وينال جوس عسومي كان السعودي بالشدة قيبه ذا كلا قديسن وحنسي وذا ترى حرقة وقشري ملكي لها شركة دابشيل جروب محمد سعيد دعالة يسد وكلا وسيرك وسارة داريمها جذها ويهليان حمنا كمدى مسؤولين تشركة دابشيل يسد وكلا حمنا كسعودي حكومة دا حرقة شريدة كذب أي وحال كاسي مناسبة اللوقة بتكه الله مسؤولين تشركة دابشيل جروب يسد وكلا حمنا كسعودي حكومة دا ودمان تذكر عاي مهمة دا مشروع عن يودل كولي هاي وحرار كرا ومسؤولين كرا أنا موقع في الدورة إنه تفاصيل ولا كم بديه المعمورة مورة نمو مريد شركة وحرار مسؤولين كرا إن أي كومتاي دمان بيسنس كي أو فبارا كبيرو ليش وحكيب سريه فرنسيه دكتور كي هاو تيرك كاكو سريه هوتيل كسيحاني قيمت العطرة قيمتي سيبدن صوح ريمل كلاها شركة دابشيل جروب محمد سعيد دعالي وحانو ما هنق بلارن وسوچي دي دمان كسوقي بقلياشي مناسبة دني اسمعنا واتين داخل ما كو حمدو ان بلن بوغاتي ان تانو حكاها يدون سكدي تسيس ان ابو حسون ايا حقا چلو بيكاها انقمنا دوانو سبرني او سبرني انت دمستري وانا كم حدسي سمعنا وويسان ilaa ma hadii jamaa tumuro dhamaado waniga maanta isku dhigay taas waa taa marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadka waqtigooda soo dhiibay ee halkan ila maanta joogay waqtigu waa gaabay oo ma doonayay inaan hadalka ku sii dheeraado mahadna u baan u baxay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadcelinayaa mahadnaqa macaamiisha shirkadda oo dhan محمد فارع عماد دي سومالي شانل هرقيسة مسؤولين كترسان معامل كجبالان يسراكيل كسعوتي غيدا مدى آمي سوما يابو قضي ديغان كاكودا وكترسان قبل كجبادا وسيهال كاسيو يكجران الظروف حقا نولاشا وربحين تان غادر محمد حريد ايا كسو دريك اسمايو حمناهن مسؤولين تاها ويكمي دهايين قدوميها دقمدا برداد محمد إبراهيم فنح أفايين كجبالان عبد الناصر سيرار ماح iyo general abdi mahdi oo kamid saraakiisha ciidamada jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amisom ayaa markii ay soo gaareen deegaanka ku dhaa ee gobolka jubada hoose waxa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay masuuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka ku dhaa soo dhaweynta kadib ayaa masuuliyiintan ka socotay maamulka jubbaland waxa ay shacabka ku nool deegaanka ku dhaa ay kula hadleen gudaha magaalada ku dhaa waxaan idin ku salaaminaa salaanta islaamka أنا كل يوم وادي قرن إنسان وحاء ومحمد إبراهيم فارح ودومي هذا ماذا قد عليه على أسبوعية وأنا كم غنام في ليا وحان إذا وضع مانتا ماذا حد يجيب لنا رجع وصل ري الركب ماذا سراكيش إذا ماذا رجع وصل ري الركب ماذا ورباهين تاع عالم كا نهدين نقطة لوكال يا دين نقطة هذا عربي بقى وحان كسر تغني ملاها وحن إذا كنا سلام قاليا مسؤولين تا جبلان خاصة المدحوينها مملكة جبلان مدن أحمد محمد إسلام هذا وحن كسر دويني يا
جنرال عبد مالي عبد السلام inaga ka daganaan hadda maanta reeb dhaadhaahan ay ku dhaahan markii deegaanka la yiraahdo in gacanta la is qabsado oo ciidamada Amison iyo kuwa Jubaland iyo dadweynuhu gacanta is qabsadaan way si cirib go'ayaan al shabaab iyo al qaadiyo wixii la halmaalay waa geed har waayo kale hadda waxay dibina gaarsiin kare wayna gaarsiin laakiin hadda isdaba raacin bay naga rabaan waxaan waxa rubtiye kalsooni weyn ku qaba in dadweynahan iskaashi fiican uu la sameeyay ciidamada Amison iyo kuwa Soomaaliya kuwa Jubaland intaba bacda salaan runtii meeshan waa kuudha aan maanta joogno runtii waxa ka muuqda raadkii nimankii argagixisada ee shabaabka ayaa ka muuqda burbur baa ka muuqda waxa ka muuqata maartay gaajo fara badan iyo rafaad ka muuqata waana lagu yaqaanaa meelaha laga xoreeyo ee raadadkoodii mid ka mid ayaa ka muuqda waxaas leeyahay waa cadow maaha keliya inay dadka leenahay cadow waxa dadka gaajo u dilay weeye oo aan xariis lahayn runtii raadadkooda ay ka muuqatayo maanta waxa weeye maragma doonta dhulka waxa ka muuqda iyo baabaada ka muuqata iyo rafaadka maad ka muuqda deegaanka ku dhaa oo 160 km dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa waxa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah kuwaasoo ay sababeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanka qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ku dhaa ayaa sharaxay dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca nolosha ay ka jira deegaanka ku dhaa waxa jira daawo ma haysano bi ma haysano waxbarasho ma haysano gaajo waatan waxa weeye maanta waxaan ka jawaabeynaa oo ka cadeynaynaa shantaas maado waxaan idin sheegayaa anaga reer ku dhaawan noogu imaateen ku dhaawaa saabu jeedaan dhammaantii dadkii joogay ayaamahan waa nabad qaban wax dhibaato ay kuma dhicin laakiin waxa ka soo dhacay wax laga sheekayn karo maaha ku dhaawa warkeeda waa la ini sheegay ku dhaaw meel oo manaa way biyo waxay jiraan 100 km iyo wax ka badan waxa weeye dugsi kama furra caafimaad kama furra ciyaal malaha wax barasho malaha waxa ka dhacayna waad ogtihiin waxa weeye adeecadaha iyo wixii kale oo waa ka maqleysan intaas kadib ayaa dadka ku nool deegaanka ku dhaaw waxaa loo qaybiyay deeq raashinaha oo ka timid maamulka Jubaland waxaana deeqdan ay ka mid tahay dadaalka uu maamulka Jubaland ku doonayo sidii uu wax uga qaban lahaa daruufaha dhinaca nolosha ee ka jira deegaanka ku dhaa deegaanka ku dhaa ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa gacanta ku haya ciidamada Jubaland iyo kuwa Amison kuwaas oo al shabaab kala wareega dhamaadkii bishii 3-aad ee sanadkan Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel ku dhaa Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland ayaa sheegay in la dirdirgelin doono howlaha canshuur ururinta ee Soomaaliland. Warkan Maxamed Cabdullaahi soo fariistay ayaa inoo soo diray. Wasiirka maaliyadda Soomaaliland Murwo Samsam Cabdi Aadan oo socdaal shaqo ku joogta magaalada Berbera ayaa maanta maray warbaahinta la hadlaysay sheegtay in guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka laga bilaabi doono olole canshuur ururineed oo lagu raadinayo canshuuraha aan soo xiroon gaar ahaan canshuuraha bariga oo ay wasiiradu sheegtay inaanay sidii la rabay soo xiroon waxaan maanta bilaabmaya olole canshuur ururineed oo ka bilaabmaya wadanka oo dhan oo mas'uuliyiinta maaliyaddu wadaan oo ay isku qaybiyeen oo annagu ilaa bariga in halkan saaxilo fudtuntiya ilaa in togdheer iyo sool iyo sanaag gruub baan ku wada soconaa oo isku qaybinaynaa xaggii maroodi jeex wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa hogaaminaya ololaha canshuureed canshuur ururinta galbeedka waxa u kacaya agaasimihii guud oo isna wataa mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda oo ilaa senad iyo awdar gaadhaya waxay iyo gabiley marka waxa weeyaan inaynu dadkeena ku baraarujino inay duruufaha qallafsanee ka jira deegaanka inoo dhow inaynu aynu guntiga dhiishan iskaga dhigno oynu isku tashano way Soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waayada isku tashatay isku tashigiun baynu imakana sii xoojinaynaa waxaan doonaynaa dadkeena inaynan dhibin laakiinse aynu barno inuu qofku canshuurta iska bixiyo si ay waxaan uu xalaal ugu noqdaan
weeyaan waa wax waajiba wasiirka maaliyadda oo ay warbaahinta gobolka saaxil wax ka weydiisay sarkaal shaqalaha dekedda berbera kamid ahaan jiray oo dhawaan sifo aan sharciga waafaqsanayn ugu wareegay wasaaradda maaliyadda gaar ahaan kastamka berbera isla markaana dhawaan hor joogsaday container qalab caafimaad oo wasiiradu cashuur dhaaf soo siisay ayaa waxa ay wasiiradu kaga jawaabtay gar ha kastan kan berbera umuran ka dhaxdhiliyay wasaaradda maaliyadda iyo wakaaladda tikada berbera sidoo kale maalintii shan waxa la sheegay waxa la sheegay container caawimaa u dhaqtay isbitaal hargeysa loo wadaa oo filip soo geysan soo saaxay in weynankaasi oo ah madaxa barxad ee kastan ku qabsaday wasiiladii way arag ama xaqta lahayd waa waxyaabaha saaka ogaanay saakan baanaya laakiin muran ka hor waxa ka jiray sarkaalka tikada kasoo wareegay wasaaraddaadu wareegay muran muu ka iman anigu ogaalka intaan ogahay mana berberuun baa ku muratay wuu jira laakiin se muran kamuu imane maysday wuu jira in fact markay wax dhacaan soo lama baaro waxay ku dhacday la sharci baan leenahay tiiba la wada wasiirka maaliyadda ayaa waxa ay maanta xaqiijisay in dagaalada dalka Yemen ka bilaabmay ay qaybo ka mid ah dakhligii dalku ku lumi doono lagana yaabo in oo daraskii miisaaniyadda dalku sidii la rabay uu noqon waayo oo hoos u dhaco daraskii dhinaca miisaaniyadii dalka madama in toolaha balan qadada u dhigay joogay ha waxa dhacay sanad dalka ba umum ba soo galay inaanay iftiimin halkii lagu talagalay inay gaarsan ma si fiican bay u gaarisaa ee waxa weeyaan way dhici jirtay mar walba in olole la sameeyo waqtiga kala wareegee laba wasiir kala wareegaan had iyo jeer way fiicantahay in dardargelin la sameeyo marka waa dardargelinta caadiga ah ee wuxumaa soo galay intaa yara Yemen mooyaane wayalada kulli dakhli naga soo geli jiray waxna inooga dhoofi jireen way saameynaysaa laakiinse sidii uu loogu talagalay ayuu u socdaa maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka saaxil ayaa iyaguna soo dhaweeyey ololahan cashuuraha baaqday lagu raadinayo ee wasiiradu ay ka dhawaajisay maxamed cabdillaahi soo fadhiistay somali channel magaalada berbera wasiirkii hore ee amniga qaranka ee dowladda soomaaliya ayaa gaaray magaalada cadaado warbixintan cabdifataax shiino ayaa cadaado kasoo diray wasiirkii hore ee amniga dowladda soomaaliya cabdikariin xuseen guuleedii wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada cadaado ee xarunta shirka maamul sameynta gobollada dhexe qaar ka mid a bulshada ku sugan cadaado ee ka qayb galaya shirka maamul sameynta gobollada dhexe ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada cadaado cabdikariin xuseen guuleed ayaa warfidyeenada kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada cadaado isagoo ujeedka socdaalkiisa kusoo koobay ka qayb qaadashada arrimaha maamul sameynta gobollada dhexe soo gaaray degmada cadaado oo ah madasha loo qoondeeyay inuu qabto shirweynaha ee maamul sameynta gobollada dhexe runtii waxaan aad uga mahad celinayaa sida aad iyo aad ku qiimaha badan aniga dadkii ila socda loo soo dhoweeyey hadday ahaan lahaayeen maamulka dhexeed ee hogaaminaya madaxweynaha libaanada iyo dhammaan shacabweynihii reer cadaado in all intii kasoo qaybgalaysay shirka waxaan u rajeynayaa shirka ka furmi doona berri ee magaalada cadaado ee maamulka lagu sameeyay gobolada dhexe iyo inuu laga gaaro hadafkii iyo diladii looga dallaxa oo ah in maamul loo dhan yahay oo loo siman yahay looga dhiso maaragtay gobolada dhexe anigu waxaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay shirka insha allahu tacaala wixii intaa ka badanoo faahfaahina maalmaha dambe ayaa si fiican si kastaba ha ahaatee waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobollada mudugee galgaduud ee bartamaha soomaaliya cadaado ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray wafuud kala duwan kuwa oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee labada gobol ee maamulka loo sameynayo iyo sidoo kale magaalada muqdisho iyo magaalooyin kale oo ku yaala soomaaliya iyadoo wafuuddaasi dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan shirka maamul sameynta gobollada mudugee galgaduud ee bartamaha soomaaliya cabdifitaax axmed cali shiino somali channel cadaado abuukar cawaale oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa madaxda dowladda soomaaliya ardayda jaamacadda ummadda soomaaliya kala hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa ololaha ka dhanka qaadka warbixintan saafi cabdicasiis cali ayaa kusoo dirtay muqdisho
ololaha la dagaalanka qaadka wada Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho iyadoo maanta Qaadiid uu tagay xarunta jaamacadda umada Soomaaliyeed si ololaha ka dhanka qaadka u gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed Abuukar Cawaale oo la hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan dadaalka loogu jiro joojinta qaadka ee isagu hormuudka u ka yahay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda umada Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo dhaweeyay ololaha uu wado Mr. Qaadiid waxayna sheegeen inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan maamulka jaamacadda ayaa isna dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada sidii umada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa qatarta qaadka ugu dambeyntii Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sheegay inuu sii wadi doono ololaha isla markaana haatan uu soo maray meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaan hadal garowsanay miyeyna umaneyn haddii intaanan guulo laga gaarin inaan dhulkeenii geyno inaan ciideena u helino inaan dhallinyaradeena Soomaaliya u gelino waana sababta maanta 4800 oo mayl baan ka imin dalka oo dhan waa soo maray haddii se kalkacyo oosaaso galmudug waaba ilaa garacad ilaa meel walba waan soo marnay aimkuna waxa weeye inaan messajka dadka soo gaarsiino naa question baa imaan karta hadda oo ah annaga waxaa naga soo doonta idinka qaad ma cuntaa dhallinyarada wa barataa tii laakiin maamaha jirta dhehaysa nin waala walaalkiisa u miyaqo idinka waxaa la rabaa inaad leadership ka qaadataan idinka waxaa la rabaa inaad arrintan aad u ololeysaan oo aad dadka bulshada isu bedeshaan bulshada akademigeedii iyo ardadeedii weliba huwan jaamacadda ummadda soomaaliyeed ardada dhiganaysa waa big name oo history leh waxaa la rabaa inaad kambiinka ka qayb qaadataan waxaa la rabaa inaad bulshada aad xataa baaristiin iyo research aad samaysaan saamaynta uu qaadku leeyahay waxaa la rabaa inaad fariinta gudbisaan saafi cabdixasiis cali soomaali janal muqdisho wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabeel ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore degmada Togwa Jaale iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaanta loo soo magacaabay magaalada Togwa Jaale oo ka tirsan gobolka Gabeel munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiinta oo ka qabsantay Geel Hotel ee magaalada Togwa Jaale ayaa waxa halkaasii ka hadlay wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabeel ina ciidda si wanaagsan u shaqaysaa reerka bulshadaati leeka soo gudbisay horumarinta magaalada iyo cadaalad inuu ka ceeligaa ka yimid iyo ka yimid maxaa ku raadanay furo iyo ka meel ibraahim ka yimid inay isugu dirto wada kulankaas ku tixgeliyo marka arinta ku dhaafo gudoomiyaha
سياسية دولة الدين كم عدد هاي تقف وعندها الناس كده ويا قربا لما المعارضة هم من سلوك بيارة تسو هالكن يقول أي بني هذا ما لي راح يجيك ما أنت لا لكن وبيتلا هاي إن أتكلم بس ما كا إلى هاي هوش أنا هاي تونا الله يديك الله يوم والسلام عليكم وده ما في رواد أنت هاي وحكي دي ملوك يوم كي بحكي دي هذا في يوم كتير أم غير ما ينال شيء أنا هو تعلم هاي تاي حروتي جناح سجى إن ما في لي يروح نودا يصير يحيل في مانتي ده نور لكن مانتي اللي حلو فري جراسة تري ده في دعك كنود ده اللي هي أم غير ما يتعسين لقي ما تري وعي وحن ما غيرنا حقرش هنا جتو أما عاد سو جرو إنه كأبار مريم ما عمر في هرن ما تسوتي لأنه وحي وصاد بصوبه ونحسنا وحن تينا إلى هاي نقود ربي سانك حسناتك وحن تينا هكا يكتير gudoomiyaha golaha deegaanka ee buu hoole cad fataax ali awil iyo wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha abshir cabdi cafiin sheekh ayaa maanta waxay dhagax dhigeen dhismaha cusub oo sariibada heelibka lagu iibiyo ee magaalada buu hoole waxana xafladii lagu dhex dhigay munaasabada ka soo qayb galay qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka buu hoole haweenka iyo ku iibiyo xaruntaas heelibka iyo wali masuuliyiin kale ugu horeen halkaas waxaa sidoo kale uga hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka buu hoole cad fataax ali awil iyo wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka khaatimo iyo afayeenka maamulka xatmo salaban aadan cilmi dheer iyo masuuliyiin kale waxa weeye sariibadii kawaaki hilibka buu hoole weeye waa duminana saaka oo ay bishu tahay 15kii abril hadii ilaahay ka dhigo wixii ka dambeeya oo ka bilaabana 16ka bisha waa duminana hadii ilaahay ka dhigo waxaanu rabnaa inaannu ka dhigno kawaan weyn oo casri ah oo loo sameeyay si casriyeysan baan rabnaa inaannu ka dhigno oo aanu ka dhigno wada marmar biyihii aanu gelino musqulihii u hagaajino iyada kor u qaadno aanu kor iyo hoosba marmar ka dhigno waa sidaad ogtihiin waxyaalaha nadaafadu nadaafadnimadu ay ka dhaato waxa weeye hilibko kale marka inaan nadaafada hagaajino oo kawaanka aan magaranaysay hagaajino yaa saaka u nimi wasiirkuna wuu soo booqday dhismaha kan sida gudoomiyaha golaha deegaanka uu sheegay xubnaha kale golaha ka tirsan ee halkan ka hadlay waxaa la doonayaa in dib loo dhiso dhisme nadiif ah oo wanaagsan oo biyihii leh oo musqulihii leh oo nadaafadiisa aada loo dhowro haddeer iyo wixii ka dambeeya gaadiidiska dultaagnaado hilibka qurmay iyo hargaha iyo xaashiyaha iyo bacaha intaba gaadiid qaada ayaa ka howlgeli doona halkan si nadaafadda iyo caafimaad dadka loo dhowro waxaan codsanayaa oo ku celcelinaya oo ilaa shalayba aan lahaa dadka reer khaatumo oo dhammi in ay caawiyaan socodsiinta howlaha dowladaha hoose ee magaalada buu hoole waxaanu si wada jiro wada u dhex dhignay isagoo wasiirku booqasho shaqo uu ku jooga yaabaan magaalada buu hoole sariibada buu hoole oo gebi ahaanba la dumin doono iyadoo loo bedeli doono sariibad casriya haddii allah awoodo ogolaado wasiirkuna aada u mahadsan yahay noo dhagax dhigay insha allahu tacaala dowladda khaatimo iyo dowladda hoose buu hoodla iska kaashan doona imikana waxaan kudayaca ka muuqdaa waa idin muuqdaa waxa weeye dee idinkaunbaa rag noo ah rab iyo rag bay rag ayagaan sugaynay waana sugaynaa waana u mahadcelinaynaa waana u fadhinaa haddii alla idmo wixii maamulahayna lagala maarmi waayeena waanu ku jirnaaga waanu hagaajinaynaa waxa weeye maasha allah maamulka khaatimo state soomaaliya waanu ku taageeraynaa dhulka inay noo hagaajiyaan oo noo salaxaan ugudhammaantii tallaabada lagu dhagax dhigayo sariibada hilibka waxaa sidan u soo dhaweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka buu hoodle iyadoo tanna ay tahay tallaabadii dhinaca horumarka ah ee maamulka golaha deegaanka buu hoodle uu ka wado waxaa cismaan isfacaro dhagtar wararka telefishka caalamiga ee somali channel magaalada buu hoodle guud ahaana warka inta ayaan ku soo koobayaa warka waxaad la socodsiinaysay anigoo ah Amreen Maxamuud Barre intaanu warkan warkiisa ku kulmeyno aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb qaadatay dhammaantay oo isku duuban waxaanu idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.